مسؤولين تمامك محكمة ذها جوبل كسناجي دق مذا عارق أبيه ولبا سدوا كلا شغال وينا محكمة ذها سي أي كل أنا يساك يستجوي مادين هول كمحكمة ذا جوبل كسناج واحد مذا وينا سومالي لا أحمد محمد محمود سيلايو كوهم بليين جوان كيو محكمة ذا هو سكو هوسكي محكمة ذا سرة كجنا هو سرة وسرد يا عدالة ديا كتر سنانشرين سدوا كلا واحد قدومي يا محكمة ذا سرة هذا حاجة علي أحمد كوهم بليين سيديو جودير هذي إن محكمة ذه دين عكودة ترسنادان وقرينا وحال كاسكاد لي قدومي محكمة جوبل كسناق موسى محمود تامع موسى دوليره يا قدومي أعرف عنك جوبل كسناق محمد أحمد عبد الله أرنتي تاريخي جاهد مدحونات جمهورية الصومالي لان وما ملكه شقالها محكمةها يو ميسانية محكمةها حاسة كجوريتشي وسارة عدالة إسلام مركانة وكهوس كي محكمة صار أو أهل كي مدنيد أن إنا إمامش ميسانية يشقالها محكمةها حاسة رئيسة وحنهم بليينا يا مدحونات جمهورية الصومالي لان oo talaabada qaaday harumarka ah runtii waa talaabo harumar ah oo aad wax ku ool ah gudoomiyaha maxkamadda sare oo noqday gudoomiyihii maxkamadda sare ee ku dhigiray inuu hindiso mashruuca qarada weyn ee nin kasta oo qeyrkiisa oo ka horeeyay uu ka baqay saddexda waaxood ee qaranku ka kooban yahay waa munaasib inay isgarab socdaan oo isdheeli tiraan waxaan mahadda koobaad ku leh runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay madaxweynayaashii ka horeeyay arintaasi way soo ragelin kar waayay aya soo rageliyay oo ku suntan oo sharafteeda iyo maamuskeedaba mudan sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare waxa ka horeeyay gudoomiyaal farabadan oo aan soo qaad kari jirinba in garsoorka ay soo geeyaan ama ay soo ururiyaan laakiin gudoomiyaha maxkamadda sare maanta mudane aadan Haaji Cali Axmed ila maalintii uu qabsaday garsoorka wuxuu ku foognaa oo ku hawlanaa ama ku taamayay inuu dhiso garsoor tayo leh garsoor cadaalad ku dhisan garsoor dhaqaalihiisu kobcaan garsoor isu yimaada inu samayo xeerka xuquuqda garsooraysha iyo xiraalinta oo imka maqan oo u sheedi ku jiro aan filayo inay u soo roobi doonto hadii la haydmo maalmaha soo socda ama bila soo socda maxkamadaha hoose iyo shaqaalaha hoose waxay ahaayeen qaar xabawar ku maqan xabawar marka maanta hadii loogu yimi xabawarkii way wareejiyeen aad iyo aad beegu mahadsan yihiin sidoo kale waxa yana dhankooda ka hadlay go'aankaasi uu madaxweynuhu soo saaray qaar kamida kaaliyaasha maxkamadaha gobolka Sanaag aniga ku hadlay afka kaaliyaasha maxkamada gobolka Sanaagoodan iyo afka garsoorka soo dhalan doonaba waxaanu hambalyo weyn siinaynaa horta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo aan oran karno markii hore waxaad xoreysay dalka hadeerna waxaad xoreysay garsoorkii jamhuuriyadda Soomaaliya halkan ka soo jeedinaynaa hambalyada waxa weeye guusha u soo hoyatay bahda garsoorka iyo waxa weeye koota ka saarida waxa weeye magaranaysay garsoorka waxaan u rajaynaynaa dhamaan ummada Soomaaliland inay tahay guul u soo hoyatay عبد الرحمن أحمد.